بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka masraxa musharaxa oo marti nuugu yahay murashax iid xasan aw muuse oo xisbiga ucid uga tartamaya golaha wakiilada ee gobolka murudu jeex. ugu horeyn murashaxa aan ku soo dhaweeyo inuu faahfaahin naga siiyo taariikhdiisii waxbarasho aqooneed iyo siyaasadeed. kusoo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حسن وغورين أد بادقوم هات سنتهي مرتقات كادي مرتقات داي أد بانان وسودوين يا رنتي ان تي في قرنك جمريد سومالان وهايد اي تهيين اي دحل حاد نغطوعة ان مشرحين توردن سدح دح سبيبك شرحان لغو سو مرتقاتو وهرومر رنتي لغاري وحقا معملونا قلو لو قادي in hadii aan ku soo noqdo su'aasha aad weydiisay ee ah taariikh nololeedkayga wax badan ma aha oo nin deewaayo badan u soo joogay ma yihi laakiin anuu waxaan ku dhashay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland in 1947-kii magaalada Berbera in anigoo lix jir ayaa dalka layga kaxeeyey dibadda ayaan intaa oo dhan ku noolaa ugu horreyn dalka Jabuuti ayaan ku noolaa oo dugsigii hoose dhexe iyo sarba ku dhammaystay anigoo 19 jir ayaan Jabuuti ka tegey waxaan tegey dalka Holland dalka Holland baan waxbarashadayda intii kale aan ku bartay hadday tahay accountancy oo jaamacad amba college ku yaala dalka Holland amba the Netherlands loo yaqaano siiba magaalada Maastricht amba Maastricht af Hollandiska lagu yidhaahdo accountancy BA ayaan ka qaatay laakiin weligeyba shaqadaydu waxay u badneed arrimaha bulshada ururada bulshada ee Yurub ayaan ka shaqeynayay Holland waxaynaan ka mid ahaa dhalinyaradii magaca Somaliland u bilowday qurba in la xusaba 18 May 18 May sanad guraha Somaliland in la xuso waxaanu ku bilownay 2010-dii oo ahaa sanad guurihii 10-aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland dib la soo noqoshada jamhuuriyadda madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland. Halkaa kadib waxaan bilaabmatay activism amba maxaa la yidhaahayey olole loo galay oo dadkiibaa baraarugay qadiyadda Soomaaliland. Dhalinyarada waan ka mid ahaa runtii fikirka xitaa xusidda sanad guuraha 10-aad waan xasuustaa weli. September 19-kii 2000 kulan aanu lahayn oo lagu qaban qaabinayay mudaharaad lagaga soo horjeeday dowladdii carta laga dhisay ee Soomaaliya ayaa aan fikirka ku soo bandhigay oo niri marka mudaharaadku ina dhaafana sanad guurihii 10-aad baa inoogu xigay aynu abaabulkeeda galno layidhi bal horta kan ahayna dhaafo alxamdulilah dhalinyaro badan oo reer Soomaaliland markaa halkaa joogtay aanu isla galnay oo ururkii Nomad loo oran jiray Nomad Holland ka hirgalay 2010-kii aanu ku abaabulnay sanad guurihii 10-aad ee Soomaaliland. Munaasabadaas waxay noqotay mid runtii quluubta dadka reer Soomaaliland ee qurba joogta iyo kuwa dalka joogayba waayo BBC-da laga sii daayo waan xasuustaa nin Saciid Cali Muuse la yidhaahana la joogay isagoo Cabdilaahi Xaaji waramayaan xasuustaayo leh weligay tan oo kale maan arag waxaan xasuustay in buu yidhi ciyaarihii kubadda kooxaha kubadda ciyaari jiray in calamada madaxa iyo dhamanada la iskaga soo sawiri jiray marka dad dhowr kun qof gaari ah kasoo qayb galo Yurubta kale xitaa uga yimid marka kadib halkiiba ururadii bulshada sidaan ururada bulshada sababta aan u galayna waxay ahayd in xaggii accountancy-ga iyo dhinacaasi shaqadaydu aanay u badnaan si aan qadiyadda Soomaaliland fursad ugu helo maxay ahayd faafinteeda inaan dadka ka dhaadhiciyo maaha dadkii ajaanabiga ee qure joogay in aan la joognay hadday dutch yihiin iyo markii dambe ingiriiska usoo guurayba hadday ingiriis yihiin
لكن حتى رير سومالان لفت جودة إحنا حسوس تبري اللي يقول إنش رير مركن سومالان سوق هذا إن دتك رير سومالان لشوفه وني ودتك هاي نقدر حسار إني بهاش هو سنوقلك الحمد لله سيد سال الله إلها مركي دم أنا يركح حق شركة اللي يقول إنش رير مركي دم بعيد سومالان اللي يبحي ودتك يكو دي رديني إني سومالان نمدودي إن موتيان إني سومالان سين نورمال عادية أي واركان سيدا أهان شياشة كلا بيدة ودمدا نلا تشوقي ويا أدون كلا اسمه يده هذا يا تاه اللي اسمه يده هذا هل كت كتمت بالي سيدا هذا وحلا يسكو هاي بصدق قف قد سمدي شو حويا ودل الكيس مركا سيدا دراد دت كرير سومال لأن واحد تمت إن سنة دتن دم ب هل جندير كدب إن يقارب بدنو كم دي يده هذا أن سومال لاندرس بانو هاي سومال لاند بانو كنمت وحوجدن بيسايم كسنسيسكي إن دلك يو كي لقى سمي سنة كن جودي سين كuchen وبشي صد هذا إن صار دافتي طبعاً كي سنة دوت بمر بالا سمي تركوب دلك يو كي تركوب كاسي وشدد يسمعها إن أو قرا إن دتك تردو دل السوق يروح ويان معلوم معدي يكلو بدن باء ل ربعين لجو قادو أي كم التهيد دتك دخل جودو أي كم التهيد دتك هل كي كسو كل شيء دان كم التهيد دتك عافمات كودو مركا تا قصين يسهل كي كسو كل شيء دان دتك waxaan 10 sano ka hor u ololeeyay in dadka reer Soomaaliland ay ku qortaan marka la weydiinayo halkeed ka timid aanba halkeed ka soo jeeda in inay qortaan Soomaaliland wa taa in idaab ma san tahay taariikh dheer oo fiican badan la wadaagtay maxaa kugu dhaliyay musharaxni mada golaha wakiilada waxay ku dhaliyay horta aanu nin activist ayaan waligi aniga afrikaan jiraan activist noqday activist ku waqf isdire af Soomaali isdire baliida استيرى واحد كلا نيسو ما ديريني واحد نيسو ديري سيان سوماليلاند قرني ما ديدا دت كا وقدر دعيو دت كا مركن لا يحتا دت كرير سوماليلاند يو دت كا كلا كل بان لشوي أنا جو ير أو سكندري فصل كلا بعد كتيرة أو الدجال دونا ودن كين كسعوديين دجال كي السنة ميو إن دولة دي سياد بره ديكتاتور كا أيه واحد ما دو كلاس نلو نلودي جي هيد إن وحنا كتشرني ما دو تاريخية تاريخة مركا وحا إن عشر أها decolonization of Africa أي نلودي جي كديب إن بوجي إن history page كا مركا نلودي جي يا وحنا كسرنا قاردة أفريكا ومركا كلا ريسن كلا ردا سناي مثلين دل والبدل كي جميستي مركا وان يرا وحنا ها صدحتهم بابنها وحا أنا مركا أنا وقاني دل كنا إنه يمكن تشوجني سومالي لان ليه هذا سومالي يم بنو وقاني يا مركا وحنا ركاي سومالي أنا مركا وحي قفلني عدي إيش اكتمي تشرين مركا ما دام مدتك وين كم غلي تشري وقت جي إنجليز كا وحنا سيرون إنجليز بقومي سنشري سومالي مركا هل كينن سومالي لان يس سومالي دابا كده وحنا ركاي ماشي عن سومالي وقاني والله بكلركو كلا سميسن وان يابي مركا مدنا تاليان يهي مدنا انجريس وحنو ديجي مركا مادد نين فرانسيسا و ان موسي جون جاك ان فانيسمي فورد ليدا هدو ان وحن معالين كيبان ويديان كويري معالين وام حيوم سوماليا مانو انجريس ودا قميسا مركا بو يري ماي وغوي جنا واحد قميستي ان انجريس كونفورتنا تالياني مركا مقعيدة كو قورنا وحي كلاهايين من Soomaaliland baa ku qornaa midna Soomaaliya marka fikirkii ugu dhashay markii uu xunoqday oo talo maxay sugeeyay maadaama uu dagaalku socday mid labaad su'aalood baan isweydiiyay su'aashii labaadna waxay ahayd oo talo magacii ay la baxeen markay isu tageen muxuu ahaa ileen laba wadan oo kala magacii markay isu tagaan magac bay la baxaan marka magaciina wax seen raadiyo raadiyaba ciqaalo ay wareysanayso gabadh South Africana in 1999kii ayaan video in YouTube ka kaarkay clip labadii kun iyo labadii ay weydiinayso Soomaaliya waxaad ka ahayd ra'iisul wasaare waxaad leedahay Soomaaliya kamid manihiin imika sidee markeed saxsantay marka wuxuu ugu jawaabuu yiri anuu waligay kamid ma noqon dal Soomaaliya in citizen uma noqon dal Soomaaliya la yiraahdo in ra'iisul wasaareena kama noqon ee waxaan citizen ka noqday muwaadin ka noqday ra'iisul wasaareena ka noqday dal Soomaali Republic loo oran jiray waa Soomaali ku noqonaysa jamhuuriyadda Soomaalida marka halkaas aniga maalintaba activism-ga ugu bilaabay inaan ogaado labada su'aalood iskaga jawaabo ya kadibna alxamdulillah kubi sagaashankii waxay markaa 89 kubi sagaashankii noobtay Soomaaliland la soo celiyay
sidii baan markaa aan Somaliland activist u ahaa markaa waxaan isiri wixii dibadda aad in badan baan dhaliili jiray maamulada jira waxaan isiri markaa halkaan ku dhameeye in badan baad dibadda ka qeyli jirtay oo dee dhaliili jirtood qoraalo qori jirtay systemkaad oo dhex galaa ma wanaagsan oo malaa wixii khaldaneed halkaa ka arkayso halkaa ka sax taaba igu kaliftay markaa inaan noqdo musharax waatay ayda aad baad maadsan tahay doorashadu sideedaba hawsheeda dhibteeda culayskeeda ayay leedahay waxaad usoo diyaar garowday olole inaad gasho kharash badani kaa baxo u dhabar adeegto culays badan gasho waad arkaysaayo murashaxiintii u tartamayay golaha wakiilada waxaad moodaa qaab dhismeedka doorashada inuu socoto dadkiinu dimuqraadiyadda wax badan ka fahmin inay dhiigbax ku tahay tallaabo kastuu qaadaba kharash ku xidhman yahay kharashka intaa leeg yaa kaa kabaya waa su-aal fiican wallaahi horta anigu nin qanacsadaa ma ihi si aan kuu sheegay activist baan ahay qofku markuu activist yahayna sidiisaba horta maal ma dhigto ya ee uu qadiyad u ordayo tan ku kalsoonay waxa weeyaan oo ilaa imikaba campaignkayga inta kharashayga baxdayba badankeeda fangareynaya waa asxaab aan qabiil taageerin ee igu taageeraysaa fikirkayga qaranimada iyo waxay iga yaqaaneen waxaan u taaganahay iyo aan halkaa ku qoray xitaa leafletkaa ku qoran ayay igu taageerayaan cid walba oo markaa fikirkaa igu taageeraysa ama mid aan isku reernahay ha ahaado ama mid somaliland wider somaliland somalilandnimada igu taageeraya ha ahaado runtii waan weydiisanayaa in qofku markuu olole ku jiro baryadu ma ahaayeen maxay ahayd ceeb in dee waad aragteen oo adduunka waynu daawanaa campaignadoodu dee $10 $5 ya ayaa maxay ahayd qofka campaignka ku jiray ololeynaya uu ku yahay raali in la siiyo markaa taabaan hawadan u marinaya dadka reer somaliland oon leeyahay qofkii raba in qaranimada somaliland la adkeeyo ee raba inay qaranimada somaliland karaamadeedi iyo maxay ahayd sharafteeda la ilaaliyo in uu igu taageero cod kii aan cod igu taageeri karin uu igu taageero maal iyo fikir iyo maxay ahayd niyad wanaagsan iyo garab istaag markaa taabaan ku kalsoonay taabaan ku talagalay taabaanan ilaa iminka ku socda waatahay aad baad maadsan tahay qofka shaqada inu soo diyaar garoobay anu wax badan ka yaqaano arrimaha dastuurka iyo shuruucda dalka kahor intaaynan gudagelin qodobadaasi waxaan jeclay inaan ku weydiiyo inaad tilmaam guud ka bixiso shaqada golaha wakiilada inaad wax ka taqaana in kale in waa golaha dheelitirka awoodaha ugu muhiimsan waayo qodobka 90-aad baa sheegaya iyo ka maxay haday 30-aad ka 40-aad iyo ka 50-aad ee dastuurka dalkeena ayaa qeexaya awoodaha iyo waajibaadka wakiilka golaha wakiilada fadhiya marka intaasiba waxa weeyaan inay ku ilaaliyaan xukuumadda golaha fulinta ku ilaaliyaan siyaasadda guud ee dalka ku hagayaan ku ilaaliyaan maaraynta maaliyadda qaranka cashuurta dadka laga ururiyo sida loo isticmaalayo ku ilaaliyaan ku ilaaliyaan hay-adaha kale qaranka laftigooda ya sugidda dastuurka sugidda xuquuqda muwaadinka sidoo kale ay u noqdaan dad u hadlaya muwaadiniintii soo wakiilatay marka waxaan isleeyahay intaaba in maanta golihii wakiilada aada muddo inay ka baxday shaqadooda oo runtii marka la maqlo ay tahay un mar xeer la ansixinayo xeerarkana sideedaba dadkeenu khalad bay ka fahmeen golaha wakiilada saan isleeyahoo xeer marka la dejinayo xeerarka 80% golaha fulinta ayaa golihii fulinta waa kuwii shaqaynayay ya golaha fulinta ayaa soo bandhiga ansixinta ayay leeyihin iyo wax ka bedelka ayay golaha wakiiladu leeyihin golaha wakiilada laftigooda way curin karaan oo waajibaadkooda ayay ka mid tahay xeer dejintu way curin karaan oo waa inay curiyaan xeerar laakiin majoritiga amba badanaa xeerarka waxa golaha fulinta amba xukuumadda ayay tahay inay xeerarka soo bandhigto xeerarka cusub alifto markaa golaha wakiilada shaqadooda aan u koobaya waa intaas waatahay ma taqaanaa qodob dastuurka kamida oo tilmaamaya waxa uu qofku ku noqon karo xildhibaan xubin baarlamaan iyo shuruudaha ay sheegaysaa waa qodobka 14-aad ee dastuurkeena oo sheegaya sida maxaa la yidhaahdaa ayay da'diisa oo 50 inaanu ka yaraan ah inuu noqdo qof muwaadin oo somalilandira inuu qof muslina noqdo aqoonta marka la sheegayo inaanu ka hooseyn dugsi sare shuruudahaas waa qodobka 14-aad ee dastuurka
waatahay idaab dadmaadsan tahay haddiiba lagu doorto oo aada noqoto xubin ka mid ah golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan ee dhowaan soo bixi doona, waxaad noqon doontaa xildhibaan fikirkiisa iyo araadiisa. Dabcan waa suurtagaloo murashax kastaa wuxuu sidan doonaa afkaartii xisbigii uu ka soo baxay, laakiin haddana danta guud ee qaranka ayay ka wada sameeyeen dhammaanba xildhibaanada la doortaa. Waxaad ka soo gudubtay jaranjaradii murashaxnimo, waxaad usoo gudubtay xildhibaan qaran. Haddaad qoys kusoo dooranayo qoyskood ka soo baxday, haddii gobol kusoo dooranayo gobolkood ka soo gudubtay, waxaad noqotay xildhibaan qaranka oo dhan matala. Waxaad noqon doontaa xildhibaan aragtidiisa iyo afkaartiisa aan isagu isku kombeer garayn oon ku miisaamin caqligiisa, mase waxaad noqon doontaa xildhibaan aragtidiisa iyo afkaartiisaba lala leeyahay oo ay ka goodo meel kale? Waa su-aal fiican runtii. Anigu saan ku sheegay nin activist ayaan ahay. Activismiga iyo siyaasaduna sideedaba horta thin line baa u dhexeeya la yidhaha, yacni line yaro dunta oo kale ayaa u dhexaysa. Oo activismigu waa siyaasadii unbu qofku ku dhex jira. Marka anigoo yaroo 13 jira baan hawsha activismiga bilaabay. Marka taasi waxay abuureysaa qofku inuu shape gareeyo amba qaabeeyo amba uu yeesho fikir. Marka qof ilaayo intaa activist oo ahaa fikirkiisa qaba opinionkiisa leh ayaana qaranimadana og meelahay ka leecayso ii tilmaaman tahay qodobada iyo xeerarka aan rabo inaan markan golaha wakiilada galo in isku dayo nagu ololeeyo inay wax ka bedelo qodobada amba xeerarka aan rabo in lagu soo daro dastuurkeena. Marka waxaan noqonayaa dabcan xubin in golaha wakiilada ku jirto oo wakiil u ah gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waayo qofku markuu halkaa galo waa xildhibaan qaran. Xildhibaan qaran marka tahayna halkaa marka joogto waxaan arkaa mar walba iyadoo xildhibaana amba golo deegaana noqoto amba golo wakiilada noqoto hadlayo ku hadlaya hadal deel qaaf oo ummadda Somaliland kula fogeynaya. Waa nasiib darahan u arkaa anu markaad golaha wakiilada gasho qarankii baad dhabarka ku siidataa. Marka anoo gobolka Maroodi Jeex matalaya haddana ma aha inaan hadalkaygan ka dhex hadlayo golaha wakiiladu uu noqdo mid dadka gobolka Togdheer amba awdal jooga yacni ku abuuri karaa yacni dareen aan wanaagsanayn. Mar walba waa inaan aan hadalkaygu noqdo hadal qaran. Haddii aan u doodayo gobolka aan codkay ka helay aan ka soo bixin matalayo, iyo haddii aan ka hadlayo qadiyadda qaranimada iyo hawsha maxay ahayd ee aanu haynay ah ilaalinta xukuumadda, mar walba waa inuu hadalka qofka wakiilkii ahaado xildhibaanku noqdo hadal qaranimada Somaliland aan waxyeelayn laakiin toosinaya tayeynaya adkaynayana. Ka anigoo ah xildhibaan u cid ah oo dabcan xisbiga u cid calankiisa waan siidanayaa, aaraadiisa iyo wixiisa mowqifkiisa waan ku shaqaynayaa, laakiin fikirkayga iyo maxay ahayd waxaan rabo inaan qabtana waa wixii yacni dareenkaygu yidhaahdo arrinkaasi qaranimada uma wanaagsana mid aniga ii gaar u noqonaya iyo fikirkaygan ku soconaya. Waata waa mahadsan tahay. Caqabada ugu badan ee maanta murashaxiinta hortaagan waxa weeye deegaanadii ay loobinkii ololaha kasoo sameynayeen, dadku waxay oranayaan maxaad kaga duwantay kuwii hore, taasoo macnaheedu ay muujinayso inay tabashada dadkaasi ku salaysan tahay inaan murashaxiintaas ay uga su-aal uga dhigayaan inaan kuwii hore la doortay dib ugu soo noqon. Iminka waqti xaadirkan aynu joogno, maxaad u ballan qaadaysaa deegaanada kusoo dooranaya intaanad golahaba ka mid noqon? Ma noqon doontaa xildhibaan dib ugu noqdo dadkii soo doortay? Waa qodob abaaro ayaa maanta dalka ka jira. Dadkii soo dooranayay biyo dhaamiska ma kala qayb qaadatay? Waa su-aal fiican. Horta runtii doorashadani waqti adag bay nagu soo hagaagtay. Abaaro, cudurada faafaya ee COVID-19, in rabadaanti iyo fuudayna inagu soo haysa oo waqti olole kusoo beegmatay, in duruufuhu runtii olole maxay ahayday xaalad olole duruufo ku wanaagsan maaha. Hase ahaatee maadaama in badan dib u dhaceen doorashooyinku oo qarankii ku heshiiyey xisbiyadii ku heshiiyeen in la qabto, dee kolba sida loo jabaa loo dhitiyaaye in la galaa way haboontay. Marka aniga horta number one midaan rabo inaan kaga duwanaado waxa weeyaan ayaan kaga duwanayay nin intuu seexday soo toosoo yidhi xildhibaan baan rabaa inaan noqdo maihi. Nin isagoo yar activist soo noqday qaranka Somaliland usoo ololeeyey track recordkiisii amba yacni waxyaabihii uu qabtay ay maanta yaalaan
oo youtube laga helayo haddee laga google gareeyo laga helayo ayaanahay. Sidoo kale waxaan rabaa anigu haddii lay doorto oo aan golaha wakiilada galo inaan xafiis furto in magaalada ku dhex yaala oon maalin wiigii maalin aan muwaadiniintan wakiilka ka ahay kula kulmi afar maalmood oo kalena qof fadhiyo xog hayni ballamaha qabto dadka halkaa maxay hedayiin igu ballamiyo maalin aanu aan fadhiisto dadkaa la ballamiyey aan la kulmo waayahooda waxay ila yimaadeen wuxuu doono ha noqdee aan ka waraysto waayo yacni horta horfadhiisiga iyo waraysiga iyo dhegeysiga qofka wakiilkii kusoo doortay uu ku dhegeysanaya ayaaba wax weynba waayo waxa dhacay walaal waxa jira maanta waxa kala go-ay shicibkii iyo dowladnimadii dowladnimo marka laga hadlayana number one tiirka ugu horeeya waa shicibka waa permanent population marka haddii dowladnimada iyo shicibku kala go-aanna waxaa imanaya oo samays maya inuu qarankii nuglaansho uu keeno dadkii reer somaliland amba dadkii qarankaa ka tirsanaa ay noqdaan dad niyajab lasoo daristo kadibna u nuglaada qalalaasaha taasina waxaa ka faa'iideysanayo si fiican si fudud uga faa'iideysta oo uga faa'iideysan kara cadowga ta maanta ina haysatee ah in dhalinyaradeenii soomaaliya lagu hagaa taabaa runtii keentay taanugu xafiiskaa waan furayaa dadka wiigii maalin baan la kulmayaa tan abaarahana biyodamiska dabcan waan kala qeyb galay insha allah in waxaan rajaynayaa inaan sii wado oo raashin iyo wixii aan karaankayga ah anig kuu sheego dan in aanu jawo ku buuxaan oo qanacsadaanba ummad soo dhacay mayhi wixii karaankayga ah insha allah waan ka geysanayaa aad umaadsan tahay gebagabadii maxaad ugu baaqaysaa bulshada aad codka ka sugayso baaqaad diraysa muxuu yahay baaqaan u dirayaa waxa weeyaan bulshada reer somaliland siiba gobolkan aan ka sharaxanay maroodi jeex haddii ay rabaan qarankan somaliland in karaamadiisa la ilaaliyo haddii ay rabaan in qarankan somaliland sharaftiisa la ilaaliyo haddii ay rabaan qaran adagoo dadkiisu ay maxay heday is ahaadaan oo ahaanshaha qaranimeed somaliland noqdo mid ka sarreeya ahaansho walboo kaloo ku hirdamaya maskaxaheena iyo quluubteena haddii ay rabaan in tacliinta somaliland noqoto tacliin muwaadin somaliland dara soo saarta oo muwaadin taya loo qarankiisa u howlgala soo saarta haddii ay rabaan in cashuurta laga ururinaya aanay noqon mid mushahar qura lagu bixiyay ay noqoto mid horumarka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ka qeyb qaadata waxaasoo dhan haddii ay rabaan iyo waxyaabo kaloo badan haddii ay rabaan in qofka ku xadgudbeen waddankan qaranimadiisa aan ogoleyn ee lugta haya ee raba inay jabto xukun lagu qaado khaayim waddana oo waddankeenu yeesho treason law waddankeenu yeesho xeerka khaayimul waddanka haddii ay intaa rabaan oo ay rabaan wakiil ay arki karaan wiig walba ay la kulmi karaan waxaan leeyahay codkaysiiya anna intaabaan idinku ballan qaadayaa ilaahay hortii iyo kamaradaayo wariye xasan hortiiba intaabaan aanu odhan lahaa baaqaabaan usoo jeedin lahaa inay codkaysiiyaan hadday intaa rabaan waa tahay daawadayaal kaasina waxa uu ahaa iid xasan aw muuse oo ka mid a murashaxiinta xisbiga wicid uga tartamaya gobolka maroodi jeex intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono waa anigoo xasan ismaaciil maxamed xasan shaaha iyo dhinaca isku dubaridka iyo farsamada barnaamijka cabdicasiis mursal oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo aad ba maadsantay murashax